محكمات واحة يقعن كتير عن الهين تعطشون انت تقولون شو اللي شكتي تحبت لو كنت الشارع قلت على المحاضرة نجيبها اليوم بلاحة طرفية تعرفون هاي كعارو من عالي تيسان تيسي عالي تعطي مساوة عن تعطي قلت فاسوا قبكة مساوة تيسي محاضرة لما قبل بني قربل الله قلت مكعار قلوبه مشي ماتو قلوها وقيلة بكاتشي لما قلوها برمك ايها ayaa deen samayn doona xeerka marka aan halagu galaas waa fardad qura xeerka shaqeynaya fardad ka mid ah mid kale uu raaciyo wuxuu yidhi waqtiga doorashada la qabanaya golaha guurtida ayaa cayimadu doonyaha maxkamada sare waana dastuuri marka dee xagga farsamada mooyaane waxaan filayaa inay cayiman tahay goortii la qabanayay dokumenta guraha guurtii kubisi waqtigeeda ay tahay haddii wax kale oo dee ama dowladdu ama madaxweynuhu ay u baahan ay timaadana de kolley kolon bay u taala laakiin dokumentii la sameeyey ee guraha guurtii sumaysay waa dee dastuuri maxaliya oo qodobka wali afraad dastuurka qeexayay kulisimada awoodu leeyihin guraha guurtii markaa maadaama ay doorashadu taagtayoo in badan ee dhowr iyo toban sano ay marayso in xal la qaadiyaana wada haboon tahay laakiin wixii xalkaa la qaadinayo dee ku yaraa caqalada iyo lageeda daayaba hoose ay bulshada nagu soo dhaqan fara badan oo xalkoodu ahaa inay isu sharcaan golaha wakiilada ayaa waxay ku xiray da soo gaaraysa iyo lacag dhowr iyo toban milyan gaaraysa arrintaas saad u arkaa horta markii hore golaha wakiiladu doorashadu iyo doorashada kale waxay shan sano dastuurka sababta qofku waynu shanis jig ah sidaa waxaa loogu sabaliyay waxa weeye qofku waxbarashadiisii wuu dhamaysanayaa kow aqoontiisii wuu dhamaysanayaa kow maxaa ku dhahdaa waayaaragnimadiisi wuu dhamaysanayaa laba waa nin shaqo u diyaara marka kutegafeefdilahaya markii hore shan iyo laatan annaka furo shan iyo laatan ka dhiginay dhalinyarada ninka shan iyo laatan jirkii sidaa aan sheegay aqoontiisii aada umay dhammaan waayaaragnimadiisi aada umay dhammaan maxaa ku dhahdaa xeerkaasna weli golaha wakiiladu yaalaa waxaan saxayna weli maa siday tahay kolley anigu kama hornacayo laakiin wuxuun baa kuu sheegayaa in da-da shan iyo soddon ay tahay qof buuxa oo aqoon iyo waayaaragnimo iyo maxaa ku dhahda roxo dhale marka kolley taa markay annagana soo gaaray un baanu ka yeelanaa xariifka saar telefishinka star hargeysa.